بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما أنت هل كان وحي سوي مدي علماء الدين كقبل كأوضل إيه سلل ما أنت أي تاريخ ذو تهي أفر يلا بطنكي بشا سقارات سنة كسدية دي طبان كأوافق سلنا كون أفر بغولي أفرتن بشي محرم إهجير ذا إسلام كأويضنا أفر يو طبان علماء الدين كوحي آد أغان ويكدو ذين حير كان كفسيغا يو حد قذب كجنسيغا دوان قولها وكيل ذو أي حير كاكسو صارين waxaan culimadu ka soo saareen qodobo ay ka soo saareen arintaasii waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka afayeenka culimadinka gobolka awdil iyo salal sheekh maxamed abdi xasan isaga ayaa idin faahfaahin doona fadal sheekh maxamed abdi xasan ku soo dhawow alxamdulillah salaatu was salaamu ala rasuulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliiman katheera kulan ay isugu yimaadeen maanta golaha culimada udinka culimadinka gobolada awdil iyo salal sida uu sheekhu lbaled ku sheegay maanta ay taariikhdu tahay 24kii bishii sagaalaad 2018 waafaqsanna sanada hijriyada bishii muxaram ee koowaad 14-keedii 1440 bayaan ayay culimadu ka soo saareen xeerka ay ansixiyeen golaha wakiilada somalilan xeerkaasoo ay ugu magacdareen ama u bixiyeen xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga ah kaasoo ku taariikhaysan ama ku nambaraysan 7/8/2018 culimadinka gobolka ama gobolada awdil iyo salal markii ay u kuur galeen xeerkaas iyo cutubyadiisa kala duwan waxay arkeen inuu xeerkaasi khilaafsan yahay guud ahaan shareecada islaamka sidaa darteed culimadu waxay ka soo saareen qodobadan kow in ay culimadu diidan yihiin xeerkaas oo ay u arkaan inuu khilaafsan yahay shareecada islaamka sidaa darteed aanu noqon karin xeer loo sharciyeeyo ummadda qodobka labaad maadaama uu macnaha waxaan dhigayo dastuurka waddankeena somalilan inuu wax kasta oo sharciga khilaafsan uu yahay mid aan sharci noqon karin xeerna noqon karin laguna dhaqmi karin waxay culimadu u arkaan xeerkani inuu sidaas yahay oo uu khilaafsan yahay sharciga islaamka aanu dhaqanna keli karin sharcina aanu noqon karin qodobka saddexaad culimadu waxay u soo jee macnaa waxa weeyaan ugu hambalyeynayaan ama ugu bogaadinayaan madaxweynaha somalilan mudane muuse bixi cabdi hakintii uu hakiyey xeerkaas waxayse u soo jeedinayaan oy weliba ugu biirinayaan inuu xeerka laalo oo uu gebi ahaanba madaxweynuhu joojiyo isagoo irkanaya macnaha waxa weeyaan dastuurka dalka u yaalla qodobka afraad waxay culimadu ama culimaadiinku u soo jeedinayaan golaha wakiilada somalilan in aanay xeer ka dhigin oo aanay sharciyeynin soona saarin xeerar aanay kala tashanin culimaadiinka dalka gaar ahaan xeerarka wixii khuseeya shareecada islaamka waa inay u bandhigaan oo ay kala tashadaan culimaadiinka dalka oo ay markaa culimaadiinku wixii ay u sharceeyaan ay xeer ka dhigaan markaa uu xeer noqon karo qodobka shanaad waxay culimadu golaha wakiilada u soo jeedinayaan inay ilaaliyaan dareenka dadka muslimiinta ee ay golaha ku matalaan iyo karaamada iyo xurmada diinta islaamka kana fogaadaan wixii keenaya carada ilaahay oo ah wixii sharcigiisa khilaafsan waana inay ka noqdaan ansixinta xeerkan ay ansixiyeen raalligelinna ka siiyaan waxa weeyaan ummadweynta somalilan ee ay matalaan culimaadiinka gobolada awdil iyo salal oo uu hogaaminayo sheekhu lbaledka sheekh cabdilaahi sheekh cali jawhar waa ay macnaha waxa weeyaan la joogaan xubnaha golahaas oo macnaha waxa weeyaan maanta halkan ku dhan waxay dhammaanba ay u dardaarmayaan dadweynaha somalilan inay ilaashadaan diintooda oo ay gaar ka hayaan shareecada islaamkuna ay noqoto waxa ugu horeeya ee qofku ilaaliyo ee ilaahay uga cabsado wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa bayaanka akhriyey
أنا محمد عبد حسن محمد شينة، وصلي اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.